ayaan kulli jawaabahooga halkan kulli si kooban uga oran doonaa. Su'aasha muxuu ahaa waxa weeye ka bixida aan ka baxay xisbiga kulmiyeed iyo xilka wasiirnimo ee aan ka tagay labaduba waxay ku fadhiyaan waxaan arkay oo aan taabtay ayay ku fadhiyaan run ahaantii waxa ugu weyn ee aan ku soo duuduubaya waxa weeye hoggaanka siiba xisbiga kulmiye ama hoggaanka siiba yacni ballan darro iyo been run ahaantii labadaas eray baan ku muxuu ahaayeen adkaynayaa. Su'aasha hadda dadkaygu inta badan ay weydiiyaan waxay tahay markii horeba yacni maaragtay waad arkaysay obsiyow mucaarid weyn baad muxuu ahaa kugu ogeyn nin danta dadka u hadlaan kugu ogeyn yacni markii horeed kulmiye gelaysay baa muxuu ahaa dee miyaanay waxaanay kugu muuqan ha muuqdaan laakiin haddana waxa wanaagsan wax walba inaad salkiisa iyo muxuu ahaa guntiisa gaadho. Waxaan ku leeyahay aada ugu dadaalay marka horena aan muxuu ahaa halkaas muxuu ahaa u doortay waxay ahayd dhulka iyo dalka waxa soo maray taariikh madow oo colaad sokeeya ah ayaa soo martay. Waxaan aad muxuu ahaa ugu dadaalayay in aan muxuu ahaa taariikhdaas in la bedelo muxuu ahaa dadku la isku soo dhaweeyo muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa wax badan laiskaga loo taabto muxuu ahaa laga gudbo run ahaantii inta aan hadda muxuu ahaa ogahay ama dadkoo dhani ay taabanayaan wax ka weynina ma jiraan. Run ahaantii waxa weye nabadgelyada muxuu ahaa ayaa muhiima nabadgelyadu muxuu ahaa ilaa hadda way fiican tahay yacni marka laga soo bilaabay toddobada sane ugu dambeeyay xataa yacni maaragtay ayaad muxuu ahaa kulley beelaha iyo deegaanka kasoo jeedo muxuu ahaa dee wixii dhib soo martay intaas waxoogaa way ka nasteen. Taas waxaan mahadeeda yacni iyo guusheeda siinayaa yacni maaragtay madaxweynaha jamhuuriyadda Siiraanyo oo go-aan kaa qaatay baan muxuu ahaa guushiisa siinayaa nabadgelyadaas muxuu ahaa run ahaantii qofku wuxuu qabto lagalama bakhayro wixii aad muxuu ahaa ku aragto ee muxuu ahaa dhibaataana inaad sideeda u sheegta weyn wuxuu guul leeyahay inaad sheegta weyn. Marka waxa weeye xukuumadda horaan uga hadlay si nadiifa baan uu soo wada shaqaynay muxuu ahaa wax dhibaato ahoona soo dhex maray ma jirto inkastoo iyada lafteeda dee muxuu ahaa meelaha qaarkood yacni dee beentu aad iskaga badnayd laakiin beentu xagga xisbiga inay muxuu ahaa aada uga soo duxaysa ayuun baan qabaa. Taasi waxa weeyaan muxuu ahaa waxa aan uga tegay ballan ka bax iyo been baan anigu xisbiga uga baxay. Waxaan muxuu ahaa hadalkaygii ku jirtay oo aan muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa isku dul taagay codka shacab iyo deegaanka iyo dalka iyo gobolka aan ka soo jeedo muxuu ahaa halka ay ku dhacayaan. Haddii aan anigu muxuu ahaa gunta ku jiray haddaan taabtay waxaan arkay baan idin idi oon horey idinku sheegay in muxuu ahaa abaal iska daayay muxuu ahaa mahadsanid ay muxuu ahaa aada u adag tahay waad mahadsan tahay ama shaqo wanaagsan baad qabatay inay aad muxuu ahaa u adag tahay ama muxuu ahaa yacni abaalkaasaa laydinku hayaa aada u adag tahay yacni waxa weeye waxay u badan tahay oo ii soo baxday in codka gobolka badidiisa in abaal iyo ajar la-aan muxuu ahaa lagu helo yacni muxuu ahaa loo haysto oo aan muxuu ahaa wax macno u samaynayaaba aanay jirin ayaan muxuu ahaa kuleeyahay muxuu ahaa arkay sidaas ayaa muxuu ahaa kaliftay waan muxuu ahaa sidaas ayaan uga dhaqaaqay. Haddii aan intaas muxuu ahaa tafaasiil kale intaa ka badan run ahaantii ma rabo inaan hadda ugu sii gudbo waxaan u soo gelayaa yacni xisbiga wadani oo muxuu ahaa murashax madaxweyne ku xigeen oo muxuu ahaa iyo murashaxa muxuu ahaa xisbiguba ay muxuu ahaa dhowr jeer oo hore intaanan muxuu ahaa kulmiyo gelin ay aada iyo aada iyo aada iyo aada iila soo xidhiidheen
halkii aad adaal kaga helaysaan ee idiin og ee muxuu ahaa ee wuxuu idiin ka goynayo codkiina ku hubsada ayaan muxuu ahaa reec awdamba usoo jeedinaya run ahaantii dhammaantood anigoo aan kala saarsaarin waxa weeye ha u fakarina maanta yacni maaragtay shaksi ahaan bay muxuu ahaa ama xukuumadda ama xisbiga isku qabteen oo siiye ma aha arrintu caynka xilkan haye wasiir buu ahaa waan iska fadhii lahaa wuxuu doonaha ahaado sida dadka qaarkood ay yeelayaan ya waan fadhii lahaa magar ma karayo inaan fadhiyo sababta aanan u karayni waxa weeye anu danta dadka iyo deegaanka iyo gobolka ayaan eegayay ma eegaya anigu dantayda iyo shaksiyadayda toddoba cisho oo muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa imika kulmiye ka harsan ninka muxuu ahaa xil loo magacaabayo ama qaadanaya waxaan u arkaa dee danta dadka iyo dalka iyo gobolka midna waxba igama gelin baan arkaa sidaas bay muxuu ahaa macnaheedu sida uu tilmaamaya waa sidaa waxaan leeyahay wardantiina ilaashada halka cod muxuu ahaa dantiinu taalla eega halka muxuu ahaa abaal laydinku hayo waxba ha helinaye abaal cidda idiin hayso codkiina siiya muxuu ahaa codkiina abaal ku qabta siiya kow laakiin ma aha markaan lahay waxba ha helina waxba heli maysaan maa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad muxuu ahaa ugu rajo weyna inaad guulaysanaysaan in aad muxuu ahaa helaysaan ayaan aad ugu rajo weynaa run ahaantii taas ayaan muxuu ahaa aad aad iyo aad u rajaynayaa wayna noqon doontaa haddaan muxuu ahaa wax kale soo dhex gelin yacni si nadiifa oo nabadgelyo oo aan turxaan lahayn loo tartamo codka si cad baa loo kala helay muxuu ahaa waxaan intaas muxuu ahaa kusoo gabagabaynayaa yacni xisbigan ahaada muxuu ahaa wadani oo aan isleeahay deebuu muxuu ahaa aad iyo aad buu muxuu ahaa uga yacni haboon yahay in muxuu ahaa codka shacabka gobolka awdal ku dhaco kaasaa ku haboon waa saan u arkay waxa weeye waayo dee iskamaan odhan waan u sahan tegey waan arkay waa la aqbalay abaal baanu ku qabnaa baa layidhi ilan waa nigii sheegay ciddi abaal idinku haysa codkiina siiya annagaa ku qabnaa le taasaan muxuu ahaa hadda u leehay muxuu ahaa codkiina halkaa abaalka idinku haysa codkiinu fee awdalow ha ku dhaco sidaasaan u leehay insha allahu tacaala waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan muxuu ahaa shirkaygan jaraa'id leehay insha allahu tacaala guushu waxay raacaysaa wadani codkiina wadani siiya waxaa laga yaabaa wariyaashii markii aan muxuu ahaa iscasilayay weydiisanayay culays beeshaada kaaga yimid ma tahay baa nin wariyay igu yidhi muxuu ahaa arrinta aad uga baxday ma ahayn culays beeshayda igaga yimid beeshayda awalba waan is arkaynay waan ka dhashay waan ka soo jeedaa laakiin dee waxaan uga muxuu ahaa maanta iyada u kala kaxeeyo way ii muuqan weyd waan arki waaye run ahaantii sidaas ayaan muxuu ahaa inaan codkii mideeyo meesha uu muxuu ahaa ku haboon yahayna dhigo ayaan ku go'aansaday sida laakiin culays ma danta meesha aan ku jiray iyo xukuumadda aan ku jiray iyo xisbiga aan ku jiray danta meeshayda iyo gobolkayga uga soo jeeda markaan arkay iyo sida muxuu ahaa loo haysto iyo sidaan waxba looga soo qaaday markaasun bay muxuu ahaa go'aankaygu sidaa noqday culays beeshayda iga yimidna ma jiro waxaan shacabka iyo muxuu ahaa reer awdal guud ahaan gaar ahaan deegaanadii aan marka hore calamada faraha badan leh ee kulmiye ka taagay ya ha waxaan muxuu ahaa iminkana ka taagaya calanka wadani baan ka taagaya iyo calanka wadani baan ka taagayaa sidaasay isku bedelaysaa waad arki doontaan muxuu ahaa wax yar baa inooga hadhay doorashadiina waxay inooga hadhay muxuu ahaa yacni maalmo kooban iyo saacado ayaa inooga hadhay shan cisha inooga hadhay waxaan muxuu ahaa kaga baxayaa marka aan muxuu ahaa bedelo iyo waqtiga muxuu ahaa doorashada inooga hadhay inay kooban yihiin baa dee cid walba iska garanaysa laakiin haddana waa la arki doonaa yacni maaragtay muxuu ahaa miisaanka uu muxuu ahaa u soo kordha wadani waxaan anigu hadda faan halkan uga odhanayaa ma jirtee wax la arki doono wey wax la arki doono wey maantii waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynaya nabadgelyadu cid walba waa udan si nabadgelyaa oo nadiifa ha loo tartamo
هلا إسكال عليه حتى يدعوا إن عدوني يسكت أيضاً وليبا محوها يعني آدش كسنعي عدوني يسكت أيضاً حتى لقى بديه إن علي محوها ده علي محوها نبت قليل دواي محوها قول ميسو وحويين ده تعسيد نضن ما سمالي لأن نضن ما شعبك محوها وذ الدجن يا ولا لها يا حرير ثانا نضن ما نبت قليل هلا إلى علي نبت قليل هلا إلى عليه سوى نعكسنا الوتر تمو codku xor ha ahaado yaan muxuu ha la isku een muxuu ha een la isku dayin in muxuu ha codadka si kala loo galo sida kaararka aan ka digayeen arkay la ururinayo argeysay ka dhacday muxuu ha beesha dila ayaa laga sheegay xalayto muxuu ha markan soo marayay oo aad laygu soo dhaweeyay ma garanayo sababta kaararka loogu yaacay hadii muxuu ha xisbiga kulmiye arintiisa la garan waayo laga baxay iyo sababta kaararka loogu yaacay loo ururinayo ma garanayo aniga run ahaantii laakiin waxa weeye sabab ee wax burburin ah ayay noqonaysaa dadka waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan in aanay kaarkooga iska bixin baahi way jirtaa laakiin waad baahan tahay waqtiga looma cuno waad baahan tahay looma baxla cuno bay maxaa Soomaalida jiraada intaas ayaa kaga baxayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guushuna wadani bay imanaysaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baad maxaayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan yani intii muxuu ahaa igu taageertay intii igu soo dhaweysay habeenimo anigoo soo maray muxuu ahaa jidka yani maarta oo meel kastaba muxuu ahaa la taagan yahay baabuurtu ilaa muxuu ahaa kala bayd ilaa muxuu ahaa gobolka ay muxuu ahaa sidaas ku xidnaayeen aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa aad baan muxuu ahaa hawada idin iyo warbaahinta bay idin kaga mahadnaqayaa idin soo marinayaa mahadnaq baan idin hayaa abaal baan idin hayaa waan xasuusan doonaa taariikhdeedii geli doontaa insha allahu tacaala waxaan taariikhda geli doonaa codka hadda muxuu ahaa wadani u soo kor aqligiisuna ku sii jiri kareen xisbiga kulmiye xaalado badan oo uu waadkaysanayay horta anuu koor baan aragno aan kasoo digi rognay alxamdulilah ninba maalin buu arkaaye haddii kol go-aanad ka soo qaadatay aad iyo aad baan kugu mahadmaqaynaa waxaana dareensannahay oo aadan u arkaynaa inaa guul weyn oo u soo weytay xisbiga wadani aad tahay oo cod iyo fikir iyo caqli fiican ba ku soo kordhin kara waxaanan aragnay raadkii jirtaba shalay waxaan u baxnay degmada Baki ilaa Rugdi baan soo marnay meelo badan oo calanka kulmiye ka babanayeen waxay isku beddeshay calankii wadani magaalooyinkii kala qaybsanaan jiray ee labada xisbi kala ahaa dhammaantood hal xisbi ayay noqdeen anagu jirtaba faa'iidadii waan aragnay ninkana markuu ayna leedhu la socon waxyaalo badan baad ku aragtaa oo xaliyeyga iyo ninka dadaalay oo dhan ayaa si furu ay u ignore gareeyaan ama uga soo baxa ama uga tegaday markuu xaaladda arko uu bag waayo fikirkooga iyo raygooga annagu waxaan ku leenahay soo dhowow cudud fiican oo aad u xoog leena waad nagu soo kordhin doontaa waanan aragnay madaxeegii aad iyo aadna intaa waxaan kugu daba soconay dee inaad wax badan nagu soo kordhinaysaan weyn waxa uu guddoomiyaha xisbiga ahna mustaqbalka madaxweynaha dalka Soomaaliland yacni wuxuu arkayay ama madaxweyne ku-xigeenku wuxuu arkayay dee ay kuu daba socdeen inaad wax badan kusoo kordhin karto xisbiga wadani waxay intaa kuu naawulayeen mar walba kuula hadlayeen waxay og yihiin fingarka qaaliga ku ah ee wax kusoo kordhin kara ee cod kusoo kordhin kara ee ray kusoo kordhin kara u soo wareego muxuu ahaa xisbiga wadani intii waxay ahaa waa qof loo baxraa buu ahaa inuu ahaa kusoo wareega meesha waayo dadkiisii waxaa dhammaan waxay taagansan yihiin soo wareegtaankiisa shalay waa suur sheegay wasiirku waan waa soconay rugi waa tagnay bekir waa tagnay tareenka ka soo hoo baxay markii aan degnay wasiirkiiba nogusiiya noo soo wareegay waxba naga hari maayaan wadagelayna waxa wadani runtii aad baan u hambalyeelayaa waxaan qabaa inuu wax badan ka bedeli doono muxuu ahaa dareenka shacabka heesa iyo maxaa dadka ee awdalba waxaan kan ku rajo weynahay inuu ka qayb qaadan doono inta hadhay inuu wax badan ku biirin doono xisbiga wadani aad baan u hambalyeelayaa soo dhowaan waan leeyahay hadduu mid maqan yahay ma dhaqaaqi karaa weyn waa maya soo maxa su-aasha waxa weeyaan masiirka siduu u tilmaamay wasiirku masiirka iyo bulshada ama gobolka ama dadweynaha dee wax kale miisaan weyn oo ma taqaanaa isku dhaweyn weeye marka sida sharafta leh oo go'aanka uga qaatay ayaan anagu horeeyo saaabtiidoobsiiye oo u horeeyo saaka uu isku soo dhiibay xisbiga wadani ama tolkiiba uga soo digan rogtay ka soo digan rogtay kulmiye kuna yimiday wadani u yimiday
آدیان بان اماست تیبان له وحنا له این بدن با خشوع یا خشایا این نه یه حد داد ساکه اسکن تی ابزی اسلام علیکم وحنا له حزب پروب کل کو هال که کسی اد ایت دبیشیز ودگون که دوالت آرکام و الله وریا و ودگون در واد درون رو بله مرکه ودنی وای ورزا هدیال هدون نتیجه دیسیو گوشیس و ورزا انشاالله و سو عرفیزا و حالا نهای کشور دوو ناکاری آد بعد ماستای و آنکو هم بله اینا و آنکو بگاهی اینا عدود سو بیرت باتای عد کستو کیر هرای راست سعاتنا و کلا سعاتای و نوتی بده. وی کترسان کیم اما کم قبل که آوردن آه استقبال حل و سیر هیا اسکع سیلا مرکاو جو حالات دل کمریو یا حالات قبل کمریو استقبال اقدام کنیا داد کیسا مرول بنا ایجیا وحی اقدام آه امدا امتحلو ابسیه تاریخ دیس یه سید داد کی گانبا وی گانن وحی نن ولیی آن وح خلدا قاضن أن ولجي أدو قول وذينين وحرنت أي حقيقة لنا أن ولجي كجبنين مركات تاسوا تو أن أنت تغني أنت اقتداي أنت صاحب الله يبقى أي ولجي بأجاين مرك واحد آد وهم بليين يا سيد الرجال مدلة أو مركو حالة دا إيو أمدي سوا حد أنتي سكجرتو إيو وحي جفكو أمدي سبا أو إسكجع السيلو أو تاريخ ذا نقول نقضه وسير كي هو ريا ريا أو ذلا إسكجع السيلة شجع وسير هم بليو وين بانو دري يا فرحد وين وين نوت هاي وحنا رجينا يا وسير غذا كله كتر سن قبل كان ما أنت أرك يا حالة ضدل كمريو يو قبل كهال كمريو يو قد كمدو يا كل مية كوا ضد قبل كان أو أي نوجن هاي أو عن النجاق قرصونين أو عن أجن هاي موسى بيحي يو كل مية إنني وح رجع أو قبل كان أقصو كدا أنا جرين أين رنتي جيران قرشيال ووين أو قرصان موسى بيحي أو ربو قبل كان إنه قد مدو كريدو وسيرة ما أنت قبل كان كتر سن أكدم قنوايا سيدا أبسي وقدم قدر وقدم قنوايا دي وحوي الجارة إن لقوها يو الجارة إن لقوها يو مرة بعد يوم مرة صدحات با وحنو دمانتين بفرحات إنه إنه أبسي قاتم موقف كاسي عدي أو كسو كسو بريطانيا كيس حس بجوداننا أبسي ما أهانن جوش راعة لكن وانن موقف كيس راعة موقف كيس راعة مركا وحن أوجه هاي إنه ما أنت حس بكل وضننا أو حالي ودي هو ينيد أما مشينك هو ينا دليل لها جوشة